تعالى شيخنا الكسور وين هيا خلي يتفضل مشكور بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد الله يا أم حسن ومكان كان شرفت له نوسو كل مي إيو أرنك له عظيمة وينيت النبي عليه الصلاة والسلام احتفال كيسي ودبلدق النبي عليه الصلاة والسلام إن شاء الله وحانك بالله بتدعي من ولادته وإلى البعثة النبي عليه الصلاة والسلام أفتريكي سيادي أنكو غربرنا النبي وحوى عيسى محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف إلى عدنان انت أسوال سكوا فقسية هاي علمه أهل الصير كونه سكوا فقين وإشكالكم مجر لكن من عدنان إلى نبي الله إسماعيل إلى لا جار أنت سوى علماء اختلاف يقول البدن باكو جرما نبي عدنان كتاريخين والدين تيسى صلوات الله وسلامه عليه نبي عليه الصلاة والسلام سنة أبيه وعبد الله أبي عبد الله ويضل شوح الأورنجري فاذمة وأمه فاذمة بنت عمرو المخزومية القرشية أي الأورنجري ويضل شوح عبد الله عبد الله ونبي أبيه صلوات الله وسلامه عليه وحوها وكان أفضل إخوته خلقا ولا له ويلش الله بشو إلا تمن إلا كوي تمن إلا سدح تمن ولا جارسيا متكو في عن عقد دبي عذبوها وأحسنهم وصفا ومتكو ذي ونكسن أبوها حق تلمنت ونن ونكسن أبوها ويلش أنا عبد المطلب أودلني ومتكو يرى أبوها عبد الله وصوب حيي يسو دايدي سوشان إلا واتجير ملا آدن تايس شامح تايو آدي قنعسي يهو لها سيو آدي كبعدي مكو مدينة وصول لابتو مدينة مريا أي ميشي قيري دكو على شي ميشي أي لودوغي قريين دارتي وحا لودوغي لورنجري دار النابقة قريقا سأي لودوغي ومت كميدا النابقة وحاو أي قريق رجل من بني عدي من الحارث وي عبد الله يحب قرسده وأبوه يسوق قدري وأبيه وقدر عبد المطلب آمنة بنت وابن بقدري صاصوه ابن عبد المطلب عبد المطلب كانت أكتها ونن ومد والبو النبي أبتريش كي ساء قريش وحواها ين النبي أبيالك أو يالك قريش وحواها ين أرمى ووين أيوها ين أرمى ووين أي أصول بجرن وضد وحواها منفع سوكر لي بها ين منصب ري قريش عبد الله ان عبد المطلب كون نبي ابويس اه وحياله او سوبيي او عانكو او كيهي او علما وصير اي سو وريان waxaa kamid ah inuu yahay ninkii soo cusboonaysiiyay een ceelki loo yaqaan biir zamzam waa ninkii dibda ma ka qoday buu ahaa maga xogaa oo baaliyoobay inta qaabku loo amri waxa la yiraahdo qaabku inuu ceelka qodo sababta dhalisay waxa leeyin culimaa waa luusiir asoo hurdaye baa loo imaaday asoo jiifa oo hurdaye ba riyo lagu amri baa la yiraahdaa inuu ceelka qodo xitaa ceelka meesha ka bilaabay la xitaa riyo baa lagu amri baa leeyeen culimaa waa luusiir nabi kaleey salaatu wassalaam hooyadiisi waxa loo rijiray aamina binti wahbin baa loo rijiray aamina binti wahbin bin abd manaf bin zurata ibn kulab meeshaasi nabi iska soo dhacaan nabi kaleey salaatu wassalaam wuxuu dhashay sanadkii loo yaqaan caamul fiil ayuu dhashay sanadkaasi sanadka caamul fiilka waxa weeye amul fiilka hadda ku noqono waxa weeye waa sanadkii ninkii la oran jiray
ninkii abraha la oran jiray oo ninkaas oo naaibka ah boqorka xabashida uu tali jiray wakiil uu ah dhulka yemen loo yaqaanay ninkaasi ayaa wuxuu arkay carabtii oo jecel kacbada intay ka jecel buu arkay kabacdi ninkaa wuxuu suubiyey marka kaniisad weyn ayuu ka dhisay bisanca ayuu ka dhisay meesha sanca loo yaqaano ayuu kaniisad weyn ka dhisay kabacdi wuxuu doonay carabtu inay meesha imaadaan oo ay soo aadaan kacbada iyo waxaa iska deeyaan kabacdi nin oo waxaa maqlay reer bani kinaana ah ninkii baa soo baxay meeshuu galay meeshii kaniisadda ayuu galay meeshuu aad u wasqeeyey ilaa uu saxra kaga hadlayay marka kabacdi ninkii wuu xanaaqay caradiisii baa kacday magii caradiisii kacday kacday kabacdi wuxuu ciidan buu diyaariyey oo 60,000 gaarayay si ay u dudumiyaan kacbadii ciidankiisii iyo madooriyaal buu soo watay magii uu kacbadii usoo dhowaaday kacbada markuu usoo dhowaaday meeshii kacbada markuu u dhowaa inuu galo uu damacay uu gali waayey kuwii la oran jiray madooriyaalkii way fafadhiisteen ba kacbada markii loo jiheeyey ba way fadhiisanayaan markii laga soo jiheeyey kacbadan oo dhinacan kale iyo lasoo aadiyeyna way soconayaan oo madooriga laakiin dhinaca kacbada way ka fadhiisanayaan ilaa uu imaaday markii ciqaabkii ilaahay meesha uu imaado oo shimbirooyin baa loo soo diray oo raxanraxan u socda shimbirooyinkaas oo raxanraxanta u socda baa mid walba waxay wadatay baa la yidhahdaa 3 dhagax mid afka ayay ku wateen labana waxay ku wateen lugah ninkii madaxa uu ay ka saaraan halkaas dhagax uu ku dusayeyba meeshu ayuu ku halaagsamayey ciidankii dhamaystaas markii loo laayay qaarkii soo yeeranay way soo kala ordeen oo ayagana meelihii dhululkii iyo meelihii sasareeyey ay ka daateen oo meesha ay ku halaagsameen ilaa iyo abrahamo oo sancag soo gaara markuu soo gaarayna ilaah baa cudur ku riday meeshiisa ayuu ku dhintay ninkii abraham oo loo jiro waa sanadka camulfiil sanadka lagu bixiyey bil khulaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkaasaa la dhalay bisha rabiicul awal markii ay maraysay 12 maalin itniin ee baa la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam si culimmadu sida raajaxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hooyadii ay dhashay waxay leedahay waxay iga soo baxay bay dhahday nabi maxamed markii aan dhalay waxay iga soo baxay nuur oo ifiyey bay dhahday qusuru shaam sarashiisam nuur ifiyey baa iga soo baxay bay tiri hooyadiina oo amina binti wahabina ilaa xitaa waxay leeyihiin culamaa oo ahlusiira wixii ay caabudi jireen reer kisra xitaa way soo daateen bay yidhaahdeen sidaasoo kale waxay reer majuusad naartii ay caabudi jireenna ayagana dabkii ay caabudi jireenna iyadana way dintay iyadoo dhowr kun sano ay shidneed nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii kabacdi 7 maalin kabacdi waxaan uujiyey fuwayba gabadhii la oran jiray oo fuwaybadaas oo xureeyey abuulahab uu xureeyey fuwayba suwaybadaas baa nebiga 7 maalin markuu dhalanay ayaa nuujisay gabadhii ugu horeysay tawaybada nebiga ka horna waxay nuujisay calayhi salaatu wasalaam nebiga ka horna waxay nuujisay xamza bin cabdimudalib ayay horey u nuujisay xamse kabacdina waxay nuujisay ninkii la oran jiray saxaabigii qaaliga ah ee weynaa abaa salama la oran jiray ayay nuujisay sida carabtu caadadeed cunuga haddau u dhasho wiil cunuga haddau u dhasho waxay u diri jireen baadiyaha sababa ay u diri jireen ilaa 3 sabab ee culimmaa waalusiir ay taabanayaan 3da sababdu midda koowaad waxay ahayd inuu cunugani oo magaalada maadaama cuduradeeda iska badan yihiin baadiyaha ay geeyaan oo baadiyaha oo kusoo koro oo cudurka ka fogaada middeeda labaad inuu kusoo adkaado cunug baadiya ku dhashay iyo cunuga magaalo ku dhashay isku mid ma ahan midda 3aadna si uu luqadda carabiga usoo sugo si fiican luqad uu usoo barto sababtoo luqada saxda ah dadka baadiyaha ayaa ahay lidaalika luqaddaasna soo usoo sugana 3da sababood ee culimmaasiir ay tilmaamaan nabiga sidaas imigay kabacdi gabdhihii nuuji jiray oo dadkii sababtoo waalikariisi jira oo lacag bay qaadi jireen dumar ayaa qaadi jiray usoo nuuji jiray ilmaha kabacdi way soo celin jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam nasiib inuu ay qaadato waxaa nasiib u lahaatay xaliimatu sacdiya baa nasiib u lahaatay inay nabiga ay wadato taariikh dheer waaye waan soo gaagaabinaynaa bil khulaasa kabacdi imigay nabiga eeshay waxaa la yidhahda waddada imigay soo socotay ee baa dhulkeedii soo socotay maka usoo socotay waxaa dhacday bay leeyihiin culimaa usiira iyada waxay leedahay cunugeygii baa iga ooyey bay dheh cunugii uu ooynaya caanana uma hayo bay leedahay naaskeygii caana ma lahan middeeda kalena hal neef oo weydna waa wato geel ahay marka kaasna caano ma lahayn bay tiri caano nagu filan mausan lahayn laakiin nebi maxamed markay heshay oo sallallahu calayhi wasalam ee nebi maxamed nuujisay ilaahay baa caano badan siiyey way darartay hashii sidaasoo kale aad iyadana caanay laga weysanaa ninkeeda ayna saa u istaagay baa fiiriyey imigay nebi maxamed ay soo qaateen kabacdi hashii wuxuu arkay oo darareysa buu arkay
kabaadi asigana uu cabiyay xaliimada sacdiyana uu siiyay kabaadi nabiga magaalada sidii ayaa baadiyaha lagu soo aadiyay baadiyaha ayuu joogay baadiyaha guriga uu joogay ilaahay barakada uu ku siiyay waxa kamid ah reer bani sacad khaasatan xaliimada sacdiyaha wuxuu ku siiyay waxa kamid ah irigeedii magay magaalada aadaan ay soo daaqaan waxay soo laab magaalada aadeen way soo daaqanayeen ayagoo caana leebi soo laabanayeen laakiin dadka diriska la ahmiya xoolahooda waxay soo laabanayeen ayagoo sidii u baahan caana in case iska dhaafay dhibic caana aysan lahaynba ay soo laabanayeen kabacdi xitaa dadka oo xoolaha suufiyay way caanaana jireen oo waxay dhihi jireen warooyi gabadha xaliima sacdiya iyo gabadhaan oo in abidu eyb ah meesha ay xoolaheeda ku raacsatay u suufiyay bay dhihi jireen ku caanaana jireen nabiga calayhi salaatu wassalaam magu gaaray laba sano magay u gaaray sababtoo muddadii oo inay xaliima sacdiya hayso way go'matay meesha ay ku ekaad kabacdi way u celisay oo hooyadii aamina binti waabin bin ay u celisay kabacdi way la hadashay waxay dhahday maadaama ninkan la dayi karin oo nabi maxamed min la dayi kara barakadaas intaas ilaa ku heshay markii ay aragtay ay hooyadii ka hadlatay ay ka tuugtay cusi labaad ii dhiibatay si cusi u dhiibanaysay ilaa laga aqbalay marka kabacdi sidii ayuu soo ceshatay ilaa ayuu nebiga oo xoogaa uu kasoo weynaado nabiga ilaa iyo shan sano meelahaas ay culimmada u sheegayaan markuu shan sano gaarayna xaadisadii weyneed oo loo yaqaanay xaadisatu shaqi sadri baa dhacday oo dhacdadoodii nabiga xabadkiisii lagu jeexayay calayhi salaatu wasalaam ay xaadisadaas baa dhacday anas wuxuu leeyahay nebiga waxa uu imaaday buu leeyahay malakul jibriil baa u imaaday asoo caruur la jooga kabacdi gacanta uu qabtay buu yidhi wuu jiifiyey kabacdi qalbigiisii buu jeexay wuxuuna kala cad buu kusoo bixiyey kabacdi wuxuu yidhi hadaa xaddu shaydaan buu yidhi markuu erigaas uu yidhi kabacdi kabacdi wuu dhaqay kabacdi weel buu geliyey weel dahab ah biyihii zamzam ayuu ku dhaqay kabacdi nebiga sidiisii yaa lagu soo celiyay calayhi salaatu wasalaam anas ilaa uu kuleeyahay xitaa raadkii xitaa waan arkayay buu yidhi anas bin malikin radiallahu canh kabacdi xaliimatu sacdiya nebiga way u cabsatay kabacdi hooyadii bay u celisay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiisi ayay u celisay kabacdi hooyadii ayuu la joogay ilaa hooyadiisi nebiga hooyadiisu aamina bintu waabin ah ilaa ay ka go'aansatay inay booqato ninkeedii hore oo ka geeriyooday oo madiine ku geeriyooday ilaa inay booqatay go'aansatay kabacdi iyadi iyo ummu ayman iyo nebi maxamed baa raacay salallahu calayhi wasalam madiine ayay tageen madiine kabacdi bil camal ayay joogtay kabacdi way soo laabatay intii safarkii ay bilowdayba way jiratay aamina binti waabin way jiratay xanuunkeedii baa haleelay xanuunkii aa ku darnaaday kabacdi iyadana way geeriyootay sidii ayay ku geeriyootay kabacdina nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kafaalo qaaday awowgiisa oo cabdimudalib baa kafaalo qaaday awowgiisa aada aada ayuu ixtiraamayey awowgiisa aada buu wiilkan u xanaaneynayey aada buu u jeclaa si uusan ilmihiis u jeclaan ilaa culamaa ahlusira ilaa ay kasoo wariyaan cabdimudalib maadaama nin oo ahaa nin madaxweyne ah uu ahaa oo nin quraysh u taliya ahaay kacbada hooskeeda loo firaashi jiray kabacdi meesha hooskaasuu imaan jiray fadhiisi jiray intoo ka imaanayana ilmihiisa maysan taaba jirin markuu imaaday kabacdi ilmaha agagaarkii ka fadhiisi jireen bas ilmihiisa uu dhalay laakiin nebi maxamed ad markuu imaaday wuu soo ag fadhiisanayay kabacdi adeeryaashaa inasoo kala orday waxay doonayeen nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam inay meesha ka kiciyaano sida ayagoo kale inuu la fadhiisto ay gadaal mariyaan kabacdi adeerkii kuugii baa hadlayay oo dhahayay dacuunii ibni wiilkeygii dacuu ka taga ibnii wiilkeygii ii taga wiilkeygii ii dhaafa wiilkaani amar weyn ayaa kasoo socday wiilkeygii ii dhaafa saas ayuu dhahayay wiilkii ii deeyay awugii saas ayuu u lacnaa awugiina nebiga calayhi salaatu wasalaam sideed sana magay uu gaaray laba biloodna uu darsoontay awugiis cabdimudalib ah meesha ayuu ku geeriyooday kabacdi intuusan geeriyoonin cabdimudalib wuxuu u dadaarmay abuu daalib oo wiilkiisii ahaa inuu nebi maxamed koriyo oo ka warhaayo oo sidii ayuu u dardaarmay abuu daalib baa nebiga soo koriyay calayhi salaatu wasalaam inta u dhinneed ilaa xitaa uu gargaarayay markuu weynaaday xitaa reer quraysh adyac buu ka oran jiray hawshii saasay kusoo socotay nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtiyadii wuxuu gaaray oo soo dhaliyaroobayay markuu soo dhaliyaroobayna siduu nebiga warinayay calayhi salaatu wasalaam reer maka baa iri u raaci jiray buu yidhi irigan baa uu raacayay xoogaana waa ka qaadanayay kabacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqooyinkiisoo qabtay waxaa kamid ah safarkii intuu muku u jiray labiyo toban jir ah adeerkii oo la oran jiray abuu daalib wuxuu damacay inuu safra shaam intii ka ah kabacdi nebi maxamed jaceylka u qabo calayhi salaatu wasalaam inuu ka tagay ayuu u dhibsaday
kabacdi nebi maxamed ayuu sidii ku waday kabacdi markay ay gaareen makaanka loo yaqaano buxayra meesha ay gaareen buxayra dhulka ay gaareen dhee ninkii igoo dhex sii socdo shaamaysan gaarin kabacdi ninkii la oran jiray baxiira ninkaas ayaa usoo baxay kabacdi ninkii nin waxa weeye baxiiraha waa nin oo waxa weeye caalim oo ahay injiil ku ahayo nin wuxu ahay aada kutubtii hore ahlukitaab oo aada u yaqaana buu ahaa nebi maxamed buu fifiiriyey dhinacii aada buu ufifiiriyey nebiga aada buu ufifiiriyey oo la hadlaya kabacdi adeerkii buu fiiriyey oo abu daalib ah wuxuu yidhi wiilkaadii miya kabacdi abu daalib wuxuu yidhi wiilkeygii ma ahan abu daalib wuxuu yidhi wiilkeygii waaye huwa ibnii buu yidhi abu daalib saas markuu dhahay abu daalib wuxuu yidhi ninkii baa hadlo oo baxiira la odhan jiray wiilkaani inuu aabbihiis nool yahay suurtagal ma ahan buu yidhi ma haboon inuu aabbihiis ninkaa nool yahay oo ma noolo uu leeyahay kabacdi ninkii abu daalib jawaabtii buu ku celiyay wuxuu yidhi wiilkaani walaalkay huwa ibnu akhii walaalkay wiilkiisii waaye walaalkay baa dhali buu yidhi wiilkaani kabacdi arrintii ba u waramay kabacdi wuxuu yidhi muxuu suubiyey aabbihiis aaw aabbihiis oo dhintay buu yidhi kabacdi si fiican uu sheegay aabbihii oo dhintay asoo uur lala leeyahay kabacdi wuxuu yidhi wiilkaani ilaali buu yidhi amar weyn baa ka imaan doona xaggiisa wiilkaan ilaali waxaana khaasatan ka ilaalisaa nimankan yahuud la yidhaahda hadday arkaan yahuudin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam shar bay taabsiinayaan buu yidhi ka ilaali sida uu la dardaarmay abu daalib safarkii ayuu dedejiyey oo mika ayuu usoo laabtay marka nebi calayhi salaatu wasalaam markuu gaarayay 25 jir da'diisu markay ahayd salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi 25 jir markuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday khadiija ayaa waxaa maqashay khadiija bintu khuwaylid radiyallahu canha waxay maqashay nebigii iyo sida uu nin amaanada aada u ilaaliyay uu yahay nin dabeecad wanaagsan u yeeshay barnaamijkaasi magaalada ka maqashay kabacdi waxay go'aansatay inay nebi maxamed maalkeedii u dhiibta maadaama iyada gabar lacag leh oo sharaf leh ay ahayd oo ilaahay maal siiyey waxay go'aansatay nebi maxamed inay shaam u dirto oo maalkeeda uu soo shaqeeyo kabacdi faa'iida usoo celiyo ayna siinayso dadka u shaqeeya waxyaalaha ay siiso maalka ay siiso maal ka badan ayna siinaysa nebiga u ballan qaatay sallallahu calayhi wasalam nebigi wuu baxay maalkii buu la baxay addoon ayda laaday ku dartay kabacdi sidau ayuu shaam ku tagay nebigu uu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam maka ayuu ku soo laabtay maalkeedii ayuu u keenay suusan u faa'iidi jirin maalkeedii hore suu u faa'iidi jirin suu saa'id u faa'iido weeye oo si faa'iidi laga filaya maahana faa'iido zaa'id uu badan ah ayuu u keenay nebi maxamed baa u keenay salawaatullaahi wasalaamu calayh waa nebi maxamed waa nin barakaysan weeye dadka lamid ma ahan weeye innahu basharun walaysa kalbashari nebiga calayhi salaatu wasalaam bini aadan waaye lakiin anako bini aadankan kale ma aha nebiga calayhi salaatu wasalaam kabacdi wiilkii la socday nebiga calayhi salaatu wasalaam khadiijo arrinta u sheegay wuxuu yidhi ninkaani xaalkiisa caadi ma ahan xaalkiisa iyo dabeecaddiis iyo amaanada soo uu ilaalinaya ninkan nin caadi ma ahan buu u yidhi arrinta u sheegay wanaagii nebiga ayuu u sheegay nebiga wanaagiisi uu u sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh kabacdi arrinka markay maqashay khadiija kabacdi waxay doontay nafteeda ay uba dhigtay inay guursatay nebi maxamed ay doontay kabacdi gabadhii saaxiibta la aaday ayay u dirtay waxay tiri ninkaas inay guursadaa rabaay u tag kabacdi waa u tagtay kabacdi nebigana waa u aqbalay nebiga adeeryaashiis ba nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi adeeryaalkii baa usoo doonay kabacdi khadiija siduu ku guursaday ilaa ay maarkoodii ay kasoo qayb galeen ay leeyihin culamaa usiira quraysh kuwoodii madaxdu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ayuu ku guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam 25 jir markuu ahaa wuxuu ka qayb qaatay kacbadii dhisitaankeedii iyo arrin weyn oo reer qureysheed isku lay gaareen xaramkii ilaahay isku lay gaareen ayuu nebiga sababtiisa uu ku badbaadiyey alle nabiga reer qureysheed kacbadii ayaa waxaa ka dhacay roob baa ku da-ay daadad baa ku dhacay iyo way jilcday marka kabacdi reer qureysheed waxay dooneen marka inay kacbada iyo sharafteedii ilaaliyaano ay dhisaan ayay dooneen kabacdi way tashteen waxay ku tashteen kacbada in lagu dhisin maal xaaraam ah sida waxaa ka mid ah ay diideen maharu baqiyin gabar siinaysata ah maharkeeda in lagu dhiso kacbada way diideen waxay kaloo ay diideen maalka ribada in kacbada lagu dhiso way diideen waxay ogolaadeen maalka fiican oo keliya kabacdi sidii ayay lacagtu soo aruuriyeen kacbadii ayay dhiseen nabigana nabiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa ku qaaday calayhi salaatu wasalaam dhagaxiinta kacbada lagu dhisay kabacdi markii xoogaa nafaqadii ku go'day xoogaa meel ay gaarsiiyeen kabacdi waxay go'aansaday marka maadaama maalkii xalaashii wixii oo ka dhamaaday
kabacdi waxay go'aanseen dhagaxii xaljurur aswadka in la geeyay meeshiisii, kabacdi carabtii isku qabatay. Marka nin walba wuxuu rabaa dhagax hadduu saaro sharaf weyn iyo mansabad weyn ku helaa, nin walba sharaftii ayuu ordayaa ilaa ay ku sigtaan dadkii inay isdilaayaan oo xarumkii Ilaahay isku laayaan ay ku sigtaan. Kabacdi nin la oran jiray Aba Umaya, nin la oran jiray baa kusoo baa ra'iisuu jiidi ah, wuxuu yidhi albaabkaani ninka mashaadka kasoo galo, albaabka mashaadkiisa soo gala, ninka ugu horeeyo albaabka kasoo galaya ninkaas aan xuquuqun dhiganna buu yidhi. Kabacdi ninkii ugu horeeyo soo gala wuxuu ahaa nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed buu noqday calayhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabi Maxamed buu noqday. Kabacdi Nabi Maxamed ay arkeen waxay dhaheen huwa amiin amiinun huwa amiinun, ninkan waa ninka aaminka ah bay yiraahdeen, waa ninka aaminka ah bay yiraahdeen. Waa Nabi Maxamed aamiin bay u yaqaaneen, sababto waa nin aad u run badan buu ahaa, aad bay u garanayeen Nabi calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi radiinaahu, waan quraali noqonay bay yireen Nabi Maxamed, inuu na xukumo quraali noqonay. Kabacdi nebiga ayaa meeshii imaaday, kabacdi arrintii ayaa loo bandhigay. Kabacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la keeno maro weyn, in la keeno ayuu amray, maradii ayaa la keenay. Kabacdi xajarul aswad ka soo qaaday buu yiri dhagaxa waxaa saartaan buu yiri marada dhexdeeda dhiga. Kabacdi dhagaxii bay soo qaadeen, marada dhexdeeda ayuu dhigeen. Kabacdi dadkii isdadagaalay qabiilada dadka ruasada madaxda u ahaa ayuu yiri kaaliya dhinacyada ka qabta buu yiri. Kabacdi dhinacyii ayay dhagaxii xarigii waxay ka qabteen maradii, kabacdina sidii ayuu ku qaadeen korna u qaaday buu yiri ilaa ay ka gaarsiiyaan makaankii loogu talagalay. Markay makaankii oo xajarul aswad loogu talagalay markay ay gaarsiiyeen ay gaarsiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam biyadihi shariifa ayuu ku qaaday, gacantiisa sharafta leed buu ku qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi ayuu xajarul aswadkii booskiisii uu dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkiina oo sidaas uu ku baaqday. Sababtoo ah murka waxay leeyihiin culimada Lusira ee quraysh isku haysateen dhagaxa qaadidiisa bas shan maalin ilaa iyo afar maalin bay isku haysteen bay leeyihiin culimada ahlu Lusira, saas bay oranayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qadiyada markuu ka qayb qaatay waxaa dhacday markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu afartameeyey uu soo dhawaaday da'diisa uu soo dhawaatay afartameeyo. Kabacdi waxaa la jeceliysiyey buurta qaar xira la yiraahdo inuu aaday cusulada iyo meeshaan cidlada buu jeclaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii ayuu cidladu ku meeshii buurtii ku aaday, buurta qaar xira la oran jiray ilaa uu waxyigii ugu imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay waxyiga meesha ugu imaaday, waxyigii ayaa meesha ugu imaaday. Nabiga intuu dhalinyarada ahaa xitaa culimaa ahlu Siir waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dhalinyarada ahaa xitaa dadka oo xumaanta lagu yaqaano muusan ahayn dad xumaan xitaa masuuba jirin. Nabigaasoo ka hadlayay naftiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aan xumaan maanaha minin buu yidhi inaan suubiyo, inaan xumaan dhalinyarada waxay suubiyaan dadka jaahiliyada ah waxay suubiyaan inaan suubiyo maanaha minin buu yidhi khayra maratayn, laba mar maayane. Labada mar wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yar iriga aan isla raacayni wiil iriga isla raacayni baan ku yiri buu yidhi niyow loo absarta qanami, niyow erigeyga hadaa ii fiirso erigeyga loo absarta qanami erigeyga hadaa ii fiirso ka waran oo ana aan baxo dhalinyaradu waxay kusoo ciyaarayaan aan kusoo ciyaaro. Kabacdi qulaamkii wuxuu yidhi okay waa saxantay buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay, wuxuu soo aaday marka maka ayuu soo aaday gurigii ugu horeeyey marka uu maray oo joogay, gurigii ugu horeeyey marka uu marayey oo joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maka ah. Kabacdi ciyaartii dhawaqeydii ayuu maqlay. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa haada, waxaana maxay yihiin buu yidhi. Faqaaluu cirsun, waxay yiraahdeen cirsun waa aroos way yiraahdeen, huwa cirsun aroos waaye ayay yiraahdeen kuwa carabta ahayn, aroos waaye ayay yiraahdeen. Kabacdi nabigu uu fadhiistay salawaatullaahi wasalaamu calayh, nabigu uu fadhiistay kabacdi wuxuu isku dayay inuu codkama maqlo. Kabacdi ilaahay baa ka dawooli inuu maqlo. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam hurdo baa lagu riday, uu hurdooday nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maguu hurdooday nabigayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xitaa hurdadii maysan iga kicin buu yidhi ilaa xaru shamsi, qoraxda kuleylkeedi maayeen. Isuga hurdaa qoraxdii baa kusoo baxday, qoraxda magay ay kulaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi buu hurdada ka kacay, kabacdi ayuu hurdada ka kacay. Qisooyinkiisi qalana horaa uu soo waramay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu barto ilmihiisana baro, aftirigiisi iyo xayaatidiisi iyo inuu ilmihiisa baro waa loo baahan yahay. Aftirka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan isku dayno inaan nabiga dhaqankiisa aan suubino, nabiga itibaaca aan la imaano, nabigeena aan raacno salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
محاضرة ثانية انتهى سبسو قبل قبينا. السلام الله عليكم ورحمة الله.